بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أوريال بلغ شبنو دعالة كجبتان ومركالة لبعيرو تي في ونزلنا رمضان وناس وبرنامج كيني حرية مانتا وعن نقاقه دونو مدور برنامج كمانتا وحاين نوغو مرتيا عندنا عبدالنور برغد سيدو كلا وريا عمر محمد سيدو كلا وقما جيلاني ورغو خيار تسولوين كدب حين دوننا إنا نقاقه دونا لغو قضو arinta ka jirta degmada Luuxayo iyo nawaaxigeeda tacadiyada iyo jirdilka iyo barakacinta iyo saboolaynta lagu hayo bulshada halkaas taal iyo sidoo kale bulshada laga soo duubay ama laga soo xiray deegaanka Bakii. Marka koobaad waxaan ku soo dhaweynayaa wariye Cumar. Wariye Cumar ku soo dhaweynayaa. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Waan ku salaamay Faisal iyo Bahda Aira TV dhammaan moodayaasha kale khadka ku jira. رمضان كريم بان لي هاي ميلة شوكتان كل عام وانتو بخير قل بركيسين بني كوشرنا إلى هاي بيشة بركيسين خير كده هاي نصيو انتا كبعدي هذا نوصول لابتو نعريمها ما انتا كتيرا قبل كأوضل نوحان لي هاي قبل كأوضل قبل با ودمي قبل با ودمي وحنو أركني يلوك هيا او دومركي يا عرورتي للاين ايو او أسكري اللاين ايسو waxaan arkaynay ruqi oo dadka la raafayo sidii mataqaanaayay maxaan ku raadayay loo raafayo xoolaha loo xareysanayo oo muddo meel ku xareysnaay imi kana hargeysa la geystay oo lagu qalanayo waxa soo dhan markaynu eegno waxaan arkaynaa umadaasi inuu gobolka u dibay albaabka uu xirmay dadka awl baal baabka u xirnaa dhibaato in ku filan way qabeen sagar baa ku dhufatay dhibaatooyin baa ku dhacay dhulkoogii xeebihii yacni dhulkii oo dhan beerahoogii waa dadka la tagay waxa loo qabtana ma jirto wixii xitaa dowladda federaalku bixisay gamba kamay soo gaarin waynu ognahay barakicin iyo mataqaanaa iyo jirdiil iyo cagajugleyn la rabo in dadka dhulka laga saaro oo dhulka laga soo sifeeyo ayay ka mid tahay waa mashruucyo cusub oo aanu muddo aan ka hadlanay oo mataqa dadka uga diganay laakiin maalin waa mid baa soo ifbaxaya maanta wax noqotayba daahir iyo shamis bay noqotay yacni waxaan arkay nin suldaana oo islaantaydii baa la garaacay oo la dilay oo dhiig afka iyo dabada ka wada la soo fariisay miidiyaha shami uyuu baa leenahay bal waa suldaan buu sheeganayaa islaantiisii iska daacis dumar kale iska daa oo waxuu qabto islaantiisii buu leeyahay dhakhtarkay jiiftaa oo la dilay haddana muuse bixiyo nuux taani baa ku dirayaa goor buu waalan yahay dadku goor may waalan dadku meel dad caqli ku jirin dad caqli leh meel ay ku jirin oo ma taqaan oo madan ma taqaan waxa dhibta ka saari kare meel joogi dadkii halkay mareen dadkii u hadli lahaa umadna halkay martay haday xidhiban noqoto haday oday noqoto haday ma taqaan ninka wax garad noqoto salaadintii waa kuwa halka neen ila suldaankii baa uulay suldaankii heer baa la yiraahdaa islaantaydii baa dhaqtarka taalo dabada iyo afgadhii ka wadub la soo fariisay meesha waxa laga xishooda meen ahayn waxaas waxaan leeyahay umadani waxay u baahan tahay inay dhibtani dhibta laguma waaro dhibta laguma waaro nin gurigiisa muraayad yahay baa raba umadda inuu shiido maanta oo dadka u barakeeyo waxaa la rabaa deegaanka xeebta umadda in laga barakeeyo waxaa la rabaa deegaanada kale dadka laga barakeeyo awal waxaanu ogeyn xeebta dadka laga barakeeyo maanta Bakii bay soo maraysaa iyo Dila iyo Ruuqi bay maraysaa maanta in dadka boorama la keeyo dhakaa la isugu geeyo halkaasi dadku ay mataqaanaa maxaa la dhahdaa halkaasa leedin la dhahdo dhulka kalena umad kale ku digta la rabaa dadku hadday garan waayaan guriga boorama la isugu iman doonaa haddii ilaahay dhaa taa isa ku socoto waayahay waad maasan tahay waxaanu yeerayaa injineer bulshadan ku dhaqan nawaaxiga Luuxayo waxaanu daawanay caruur dumar aad loo silciyay dhibaatooyin jirta maxaa dadkan hantidooda ee shacabka loo beegsanayaa baad sileedaa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا ودي أنك هذا رنكاس وحنكو سببين يا بدر بدر. هرت قوم نباتكم الدعاء إلا أيه أي استباتيان ما يستليان. تذكر لهيبت عن هاي أما أن أدرسين كل وداغو ودد مصير كوغا يوم قرأيسا ددكي أي هوغان كوغا هايين با كوسو كوبي نرو المالمات قفك بنا آذن كينا هدو يوم قرأيسا عرقتي
dheer yeelan waayo waxa imanaysa in xitaa la xusbuqo lana laayo hadda xildhibaan maxamed abiib baa maanta ka hadlay waxa weeyaan maxamed abiib wuxuu ka hadlay iyo danta beesha dhexe waa mujaahid iyo geesi waa ina taa gada bursar xasuusinaya se markuu ka hadlayo danta dalkiisa waa qarandumis ama waa somalilandit waxa ay aaminsan yihiin dadkajirka meeshan dadkan ilaahay baa ku wada beeray waa wada degaan waa ood wadaag waa inan iyo abtigii waa inan iyo inabtigii waxbay wadaagaan wax badan baa ka dhexeeya laakiin waxaad moogdaa mar kastood adigu aad wanaag inay dadka caqliga gaaban leh u arkayaan in ay mangaab tahay ama ay fulinnimo ku hayso waan ognahay hadda magaalada Minneapolis qaaraan baa laga ururinaya qaaraanka dadka ururinaya Minneapolis waa la wada degan yahay dadka ugu badanina waa beesha daarood iyo beesha hawiye tirada saddexaad ee soo raceen waa gadabursa dadka wax ururinaya waa dad gadabursa waxay wax u ururinayaanay garab istaagsan yihiin walaalahooda Somaliland ku dhibaataysan ee magaraysaa suuqa waaheen ku dhacay iyo isirka iyo abtiga iyo waalidka laisku yahay laakiin saan ugu lisayno dadkaasi baad moodaa inaanay noogu hambaynayn dadka wax laga qaadayna waa dad hantida leh ee reer arbiya iyo dadka soomaaliyeed oo ku bixinaya gadabuursinimo darteed ku bixinaya magaca musoorka iyo abiib iyo dadkaasi hor istaagaba wax ku siinaya dadkii ay dhibaatada ku dhacdayna waaba dhuumanayaano dadka waxma weydiisan karaan dadkii aanu sidaa ugu shaqaynaynay ummadda u baryaynay aanu wax u raadinaynay in dadka ugu dhacay yay naga qabataa in ay dadkaygii xasuuqaan oo ay barakiciyaan su-aashaas iyaga ayaan weydiinaya talabaad cawdal ama gadabuursi inuu cawdo waa looga fiican yahay inuu calaacal uu meer yahay iyo meel walba lasoo fadhiista anaguna nafteyda ka bilaabay waa looga qoobi badan yahay naftu mar bay baxdaaye mar labaad ma baxdo ilaahay diinta wuxuu ku leeyahay maalkaaga iyo cirdigaaga iyo dumarkaaga ilaali kula dhimo haddaad ku dhimatana ehelu janna ayaa tahay madaxtooyada waxaa ka hadlaya shalay habarqabe reer maxamedo oo buuxana la yidhaaho waxaa wax bixinaya waa cabdinaasir oo kala soobo $500 oo $1,000 ku yaboohay war dadkooga baahan waxba dadkaasi ma tarayaan mana siinayaan waxaan kula talin lahaa dadkooga inay hub ugadaan hub ay dadka iskaga celiyaan oo xoolahooda iyo caruurtooda dumarkooda ku ilaashadaan waxaan iga keenaya wanaag baan ka shaqaynaya qaaraan baan ururinaya dadkaygiina waa lalaynaya gaadeer ma qabato isaaqow taasi nama kala qabato aniguna waa ku dhaqaalaynaya waa kuqoraya buuxda madaxtooyada ku wakaamiya buu haya brofesarkiina qaaraan buu soomaaliin kusoo weydiinaya isagoo magac soomaalinimo wax ku weydiinayo cidda soomaalilanimadii dibada iska dhigtay kuwaagiina ay ka gabanayaan aanay dadkan waxba weydiin karayn iyagoo og waxay sameeyeen bal inaad anigii sidaa adii gasha waxa weeyaan oo aad caruurtaydii xidhaa oo dumarkaydii macalimiintii aad xidhaa oo xasuuqda waa arrin annaga noo yaalla haddaanu nahay beesha gadabuursa soomaali waxay kala tagtay 1919 reerina reer kama adka way kala calaf qaad gadabuursi wuxuun buu xeerinaya u eegayo lahaa walaaltinimadii wanaagga usii dambeeye daacadnimo sida ay maanta wax u socdaan annagoo ah qurbajoogtii dadkayaga waxaan ula garab taagannahay maal iyo rasaas iyo hub iyo wax wixii qarxaya ha qarxo abtinimo dee waa laygu qalday way dhammaatay anugu gadabuursi midda la gudboone sheegayo in ay daniyahow nafta markay baxdaaya ay dhintaan oo niicdan iyo calaacalkin iska daayaan baa la qoran badan waxa weeyaan inay kacaan in ay dhalinyartoodu kacdo in gabdhaha yaryare lasoo xagulaya ee magaranaysa la leeyahay boorama calan fooga iyo waxaan wadwad la leeyahay ma jirto ma fahanti waayo waxaa lagu yihi ninka sarakintaada diid adda sarakiciisa did war ilaahadaa kugu dhaariyey waxa wax laga qaadayaa Minneapolis mahalduurka buursadee tijaarta ahaa weeyaan
وأفرود ديلي وانا لا تعاطفي سوليدارتي وانا موجي اما الله يقول تعالى اما الله يقول نعبا ما انت وحكا هذا يا حقيقة وحاريك تدكي تابانا يا ديدنا حي ان انا نجي قبطي سوكا انا يمكا افوفي ان انا نجي ومدير يمكا تقنادو نوح تاري يو موسى بيحي يو هرچو مرقلا ياش هرچوغا بول حري يو عدوك إلهي سيلعي وعدوك كذا بوسويا إلهي نارته بفقه وابن رمضان يا الله تعالى أو أفكح نادار يا الكهر نادار ووصلك إيه تدكي سينا لكم هذا أدير محد عسما قبط طبي إذا بوسينا مقبط باشا إنوك لك حي اليوم ويهي وان ما صدتها إن القمة جيلان أرجوه وشو نوو إن إنت لما قاقحي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أبرونه إنجينيركا iyo halgamaa Umar Bawan waan salaamayaa iyo dhammaan ummada kugu xiran TV ga abroad ku xiran sabantiin waxaan lahayn Ramadaan Mubarak waxaan salaanta يحرقن ضدك وحبك صدي قسم الله فرقين من واحد ولا قرب من قرب كله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وانا واحد أرتا واحد وانا أكسن انتو الموشن كيس كده انه انا فهم انه هلقي واحد قرسين انو وانا بيني هدا جيلاني هاي مدانا دوحن ودكسو شقيين ونسو انتي نمبر وان سلسو علو ونسو نحي نمبر وان بروبلم كو إساغ لما هايدك لما ها وحبينا نحق حق انتك بروبلم كو هاي نغا قد بو سفولي ما ها هدو تغال لما دوال تاريخ والا يقانا دغال لك ما عبصون ايو لكن مشكلة دمشة تلا وحا إنك إنجينير كل حكاها اللي من إياب نسين العقل ورولنا إيو أنا قاعد بان وقاعد بان وقوة ناكسانا إن أنتك مقرر إسابة إبعتدو قاعد إن آد لو عاويو لكن داد كان العقل ورولنا إياه هدين حامو جبريل نقطي إياه هدين نقطو مقرر سرق كلا بروفسر رضا إيو إيو كوة مقرحية هلبا ما هذا لا ما هاوينيو وحوي وكاسي عارك إنه تعرف شو تكلم بدله إنه موسى الله روني العك العك استدك وحكت إن تجي مايا مركا أرتي تين تابنا حين نسك قد إنه ولا بد قد بوشوين فهما ما أنت ذا نواك هاللي ورحال أحاراني نريك حلالا مدشو أسوانو سألي ديهين مدحوين موسيو هبليو وسير هبليو مقارن إساء وكوة عادية مدعاقة مترعية إذا باتدن أردن بمسولك أما أدوهيها النقطو أما هالنقطو بديلا هالنقطو أما قبيلا هالنقطو ما هانو قطم هايد باكي دك مدى باكي با بروبلم كما هاي ساخ بروبلم كما هاي نغا حتى انان سكي قبان كرين كوين الدلالة دا اللي جلمايت كرين ايا الشرعيقة كردين ايا بوليس تدا هرقي سفرد دا اي هرقي كهيسة دا اي ومدني سوماليو دو قندي باتدا كو هاي ساخ كوينا شرعيين ايا اكدق ايا ايا الشرعي تهي إلا هان اسكا قبر لو مجرتو موحان انا انا قردن وين وقنا هاي كده بوصور دن ووقي هاي محان عسل ايا هبل ايا هبل ايا ما we all the same اسكوة دا مدبان هاي وحكا لما ها من يابلو سبو يمدين ساعتيني وادو كربدين ايسين انجينير كان شيغ ايا بعد قطري حتى تجي واي وحلا يوراني غير هبل بول عبيه ما حكى قال غير هبل كذا بورساتها that's all enough
magaranaysa tuug baa la soo dhaweynayaa cadowga dabuursiya ujeeddada maxal kale warhablaha yarare la kufsanaya ha la gaaro. Dhibaato badan baan ogahay. Idinku waxaad ka sheekeynaysaan islaan la dilay iyo waxaan hablaha yaryar ee xeebta joogo oo dhan waa la fikir jabiyey. Way qarsanayaan, way hishoonayaan, dameerihii waa laga laayay reeraha, xoolihiina waa laga qashay. Ujeeddadan wax kale maaha, waa si loo barakiciyo qaxootiyada u tagaan dhulkana looga faa'iideysta. Waxaan arkay dad lacag ururinaya oo leh lugahaya dhibaatada ka tagaan. War lugahaya lacag uma baahna iyo lacag loo ururiya. Lugahaya waxay u baahan tahay rag xoreeya. Kalluunkiibaa intan u jiro billions of dollars laga gurtaa. Geeloogii bay haystaan, beerahoogii bay haystaan. Lugahaya waxay u baahan tahay rag xoreeya. Uma baahna lacag sadaqada oo oday suldaana loo diro tuuga oo hadhowna dadka dib u iibiya. Marka waxaan leeahay waa the same thing haysataa iminka ruqay dadka waxaa xixiraha maqalloocan u ahaa iyo inaa muxuu ahaa waa cumarkood waxay soo wadaan shirkad indha yarda oo dahab meesha waxoogaa yar baa loo tuuro leeyay shirkad baan keenaynaa idinku dadkiinan araasgareeya concentration camp bay ku jiraan dadkii yarkan imika la amaanayo geestina maahe waa dadka dadka lagu quuya laba wiig iyo mar horteed bay wax dhaceen maalin quraata kamu hadan oo meeshii laga soo doortay markaan dhinac walba ka canaana naga maanta waxaa la yidhahda waa forishab waa for opportunity waa beenaale hadduu rag tahay hadduu nin yahay haka soo baxo waa degmadiisa qorigii ha qaato cadowga ha kana ninkaasaa nin u aqaanaa waxaan lahay gadabuursoog iyonaan dadka kala brem garaynine ama waxaan iska dhicinno haddii kala doofaarka bilaamiirka aan ahaano akara dhexeeya ma jira reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo waxani ma jiraan dhammaanteen isku mid baa nahay waa kan dameeraala bataasayey waxoogaagii dhaqdhaqaaqii socday waaarkay ka wasaaradda beeraha jooga reer maxamuud kan kale booliiska ku xigee waa reer maxamuud ha haddaanan reer maxamuud haddayna madaxa kawey nin basaaskooga reer maxamuud kuma aha ku yiga ree nuurka ku jirin oo iska sheegaya saa ula socda kuwa kalaba kama dhiitaane wayba isku dhiibeen kuwaas eliidkoogii oo dhan baa isku dhiibe kuwii dadkan inay xoreeyaan ay hor kacaan ay ahayd ama ilmasha xasan taani ha noqoto ama kuwo kale ha noqdaan ama kuwii dadkuba kor u eegayeen muuse iigee bay u kala badinayaa xaggaynu u soconnaa marka iga raalahaada waa rabadaan waxoogaa tambarkuna uu iska kaasan yahay waana intaasaa kaga baxay wayahay waxaan yan daawanaynaa laba murid insha allah bal dumarka cadiga ka cabanaya waxaan la hadlayaa baashe fanax baashe intood soo daysa askartaada oo weliba daba dingirix dingirix tidaahdo inay qoriga korba ku dhex abaystaan shicibka oo iyaa wax tarayaya wax taraya yidhaahdaan warda meeshu maaha goob dagaal furin dagaala lama joogo rayid iyo caruur baa la dhex jooga ubadka kubadda ka soo orday eeditoo dhex timida ha hiyaa wax taraya hiyaa wax u taraya eedilaa gaariga tegnikada usoo saartay ku bacbaacsanaysay haddaad dagaal doonayso dandhul baa laga dagaalamay ciidankaagan dhiig boo ku farxalan jiray dahayana hadduu dhiig ku farxalan jiray kaadi baa la waraabin intii hoy looga xishoon jirayna wallaahinaan dib looga xishoonayn war sarmo badan dhibiibi baa laga qaadaayo soomaalidu waxay tidhaahdaa intay nin xil moodo iyuu nina xiri moodaaye wallaahi way xanaga seegi oo wixii ka dhacaa ka dhici oo soomaalilan halkii ka rogman lahayd bay halkani noqon annagu caruurna mayhin caana madaasho meel fadhiyana mayhin waxaan nahay waa lana yaqaanaa war nabaddaan dhowraayo haddii nalala dhowri waayo waxaa ka dhaca waa la arki doona waxaase u sheegaya waxaan haddii aad la ogtihiin cidda ka sarraysa soo diratayay ood kaga raalli tihiin wixii ka dhaca idinkaa ka dhalin haddaydaan ogeyn aydiina qabsada guddoomiyaha darmuuska daba sida ee amar baan qaba ma guddoomiyaha maamula isaga isuba wasaarad maahina de wasaarad gaashaandhigee wasaaradda arrimaha gudaha kala yimi horta halkay iska soo galeen io sheekhada iska soo galeen saasuu darmuuska u dabas guddoomiyaha iyo amarisi iyo amarisi neef kol adhiga qaad baa lagoda kol labaad soo celisa dameer
حويان واحد تحي يأستاذ قاعد يقولون كذا واقع كان باش دو مركات كل بحر حساس ده كوسا ولا أنا عندي على شق خبر يصير ريح حساس والله قبصت هبلا يا رحاب هذا الضون يا كذبة بيصير أستاذ عينك كذبة كيس والله قبصتين عيبتيني عبرتيني ولا قرني والله إحنا برناك على صوتي نبدا حداد كجوز حياة هاي محافظ بعد ما عارف من هين مذاح نفس الرسول التاب تاني من جبتو مذاح إيسا سينو قليان دولة المصابيحي سومالي لانا مرشور على كانوت وهذا قيّب كمدة بركة إن كسر بدن طيب كل بستكو إنت على كسر بدن ما عمر وين يا بركة عمر نلقن يجيكان كني مذكرة ليه هاي ياسين وضيال لكن على ده هذا صعوبة وعلى ده أنا جاي مسلم صعوبة ولا صعوبة عمر كتير شجعان حوله أبوه على كشيء إذا بنش الدكان إذا حوله الله عليه إذا أنت على بركة een wal ma santay faysalo markale horta arintan dumarka horta lama dhageysan karo waadiga arkaya een waa mataqana ahmeel adag bay marasa ay soo dhaaftay geeska qabay marasa maanta way soo dhaaftay war dumarkan iyo dhalid dadkan hadlaya ee dhibaatooyada sheegaya ee dhibaatooyada ku dhacday ragowgi dhalinyartoodi hoggaankoogi dhaqankoogi aqoonyahankoogi haldoorkoogi aaway one is with the end meesha waxa ka socotaba wax xunba ka socdo waxay dumarkaasi sheegayaan waa kufsi in arur la kufsanayo iyadoo niman qabiila reera loo soo xulay Idris waxaan Idriska loo xulayaa waa reero oo dulboob wada waxaan isku wacalina waa dadka gadabursiga la yiraahdo oo aad moodo inuu Ilaahay gacmaha u laabay waxa weeyaan gabadhaasi hadal bay ka dhaqaajisay tiri ragali waa ragii kaadidu ku cabsii dad badan bar halka uga sheegaya kaadida ku cabsii Cabdisalaam Turk ninka la yiraahdo SNM tahanay YouTube ka daawada ruqi meesha in Abiib laga doorto ayuu ku soo baxday kaadida ay soo cabbi kaadida ay soo cabbi ruqi rag kaadida cabsiinayba jooga halka reference ka ku noqdo Cabdisalaam Turk gala YouTube ka ku jiro ayaad ka arki doontaan marka uu leeyahay ruqi markaanu mareynay iyo in uu is cabdii baarlamaanka hore ahaanay kaadida halka ku soo baxday waa halkaas marka ragii kaadida ida cabsiinay wali way joogaane may tagine way hurdaan inaad saxirteen iyo inay da saxirin ba garan may laakiin si wax weey war umada sida ay umada kala sheegtay nimka wax weey waa gadi bursi haday tahay suldaan iyo haday tahay siyaasi iyo haday tahay nin kalaba gadi bursiin way dhuto reerku ma laha nin hoggaan oo maanta hadalkiisa laga dambeeyo oo ma garanaysa hadalkiisu biyo ka dhibcaan yahay siyaasi malah waad arkaysaa waa ragga $500,000 baxinaya Cabdi Naasir Telesom uu ka bixinayo meesha yacni waxaan ugu jawaabayaa markaan arko daciifkaas oo kale markii ay duufaanta ku dhacday yaa gadabursi wax siiyey idinkaan idin weydiinaya yaa gadabursi usoo gurmado wax siiyey waxa weeyaan markii diyaaradda xabashadu laysay iyaga gada bursi wax siiyo diyaaradda waa lagu soo hagay bad rag ma ku soo hagay ragii ku soo hagay waru naqaanna waxaanu akhriinaa anagu taariikhdan u hayna marka waxa weeyaan in badan baynu kala xishoonay oo inu dadka diriska iyo wada dhalashada iyo dhiiga iyo dadnimada aynu eegnay laakiin si maanta way kala dhamaatay oo waxa weeyaan waxa la dilayo dhiigu biyo ma hadeer dadkaygii baa la leenaya aniguna inaan ku sacabatmo deega yeeli maysid gadabursiga ka yeelaya dhaxtooyada ku xareysto waxay idiga yeelan laakiin si aniga iyo kumanaanku kulo kalo ila mida arrinkaa idigama yeelayaan waad fahantii soma marka waxa weeyaan meesha dhibaata ka jirta dhibaatada hoos ha loo eego anigu meeshaas inay nidaam iyo system iyo dowladii ay ka jireen maba aaminsaniba ma fahantii waa maamul goboleed ka mid a soomaaliya waxa weeyaan maamul goboleed soomaaliya ka mid a lacagtiina way qaateen
lacagtaana gudbursi xaqiisi iyo gobolka awda wixii uu xaq u lahaana ha loo keeno dadka siyaasiyiintiina ha u doonaan banaan ku talin lahaa yaanay lacagtaasi halka gelin ta kale waxaan sheegayaa lacagta suuqa gubtay dad badan buu ka gubtay oo aan aqaano oo gudbursi oo baabaraad loo cid kasta leh marka dadkaasna waxaan sugeynaa hadii si cadaalada wixii loogu geeyin waayo waanu ka hadlaynaa idaacadda way maraynaa anagu waanu sugeynaa hadda ka hor dhici mayno marka waxa weeyaan soomaali way kala tagtay naydhuwankii bay kala tagtay nin walba reerkiisii nidaamkiisii u hagaajistay gadabuursi ku adinay war waxaaga hagaajisay ku kar weynay mar walba horjoogo cusub baa noo soo baxaya oo ama sheekh ha sheegto ama suldaan ha sheegto ama wax se la yaabi maayo dadka marka lagala dagaalamo dhanka dhaqaalaha iyo dhanka siyaasadda waxay noqonayaan dad qowtul daruurigoogu noqdo $100 nin suldaan oo saddex xaas leh oo shaqo tegin oo da-ah dacidii boqolka siisa uu makrofoonka hoos geysanaya la yaabi maayo laakiin dadkii heryada tuuri lahaa waa inaga ee dekeda lagu haya iyo taasiilac u furi lahay waa inaga cadowga inagu xareeraysan ee isa soo bahaysanaya hore ayaynu u jabinay waynunu yaqaanaa macal xabashi iyagoo wata degeda bursi tiun buu taagan yahay arliya la yidhaahdaa allaala la yidhaahdaa ilaahay unbuu aaminsan yahay sida ragga laskaga celiyana waa yaqaanaa waa rag abtirsada 19 ugaas waxaan u sheegayaa kuwan qaadhaanka uruurinaya qaadhaanka waxaa la siiyaa marka aad walaalka ay qalbi xaar iyo wanaagdi dhex yaalle ee uu ku ogol yahay ee uu ku wato laakiin ninaan ku wadan tmaxaad xusinaysa facebookyadoodii maanta kusoo qorayeen habar war intaasay bixisay habar jecle intaasay bixisay kuwii uruurinaya waxba lagama qorin ma garata marka waa ayaan darro dadkeenna haysata anigu lamaba yaabaniba abiib xaamud jibriil iyo professorka waa rag xilliga siyaasada raba laakiin ninka makhaayadaha le waa la yaabanahay ninre jibuuti maaaba dhex gelinayaba hawsha muxuuba ka faa'iidaya isagu ragga dambaba leeyihiin siyaasad bayba rabaan inay wax ka helaan meeshaas ay hagaagteen horgalo cusub inay noqdaan marka nimayahow gudabursi hasku tashado magaalada minneapolis waa reerka saddexaad ee ugu dhaqaalo badan xagga businesska dhalinyartoodu waa dhalinyarta ugu badan wada taraglayaalah warniyo cid waxna siinaysaa ma jirta eh isku xejista oo isku haysta yaan hadal macaan iyo munaafaqad iyo huuhaa iyo wax laydiga qaada anigu lacag baan barcaw diri jiray waan joojiyey dari maayo maanta laga bilaabo abtiya diintaa ma aqaan wasalaamu calaykum waad maadsan tahay jeelani soo gunaanad maxaad ugu baaqaysaa bulshada ku maqlayso qoladagahrushay soo dhowow anigu hawl badan odhan maaye gabadhaasi wixii han sheegayay wataynii markhaati furtay way ka hishoonaysaa dhaqan baa jira galbeedka especially dadka gadabuursigu dumarka kama hadlaan hablihii joogay heebta dhibaatadaasa haysata hameen iyo maalin baa la kufsanayaa war gadabuursigu ka galbeed guntii joogay iyo ka kalaba waxaan leehay lugahaiyo xorayn bay u baahan tahay iyo hablaha ooyaya ha laga soo gaaro wax kaloon ku darayaa ma jirto aad iyo aadna waad mahadsan tahay waayahay inta ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni mudane jeelani waad mahadsan tahay injineere sidoo kale waxaan kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaligaed na siisay cumar kuma soo noqon sidoo kale waan salaamaynaa dhammaan daawadayaasha qadarinta leh inta kasoo hadashay halkan iyagoona sidoo kale waan u salaamaynaa waxaan ugu baaqaynaa bulshada xilligan lagu xilli adag baa lagu jiraa in arrintan wax laga qabto siyaasiyiinta iyo salaadiinta bulshadan ku magacaaban tacadiga iyo dhibaatada iyo barakicinta daawanaya waqtiba iman laisla xisaabtamo waa inaad ka jawaabtaan waxa meesha ka dhacayo injineere waan ku salaamayaa waxaa qaaday